Dowladda Nigeria ayaa Soomaaliya u soo dirtay in ka badan 144 sarkaal oo si gaar ah u soo qaatay tababar la xiriira howlgalka nabad-ilaalinta ee lagu ilaalinayo Soomaaliya si ay ugu biiraan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan qaybta booliska ee la shaqeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Daniel Ali, oo ah isku dubaha howlgalka booliska Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa sheegay in 30 sarkaal oo ka mid ah kuwa la keenay Soomaaliya loo qaadayo dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si muddo sanad ah ay uga howlgalaan halkaasi, halka qaybta kale ee soo hartay inay ka shaqeynayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay leeyihiin khibrad gudasho waajibaad, waxa ay kormeerayaan baraha hubinta iyo saldhigyada booliiska ay ka wada shaqeynayaan, ayuu yiri isku duwaha howlgalka booliiska Midowga Afrika ee AMISOM. Booliiska AMISOM ayaa sababta loo kordhiyey waxa ay tahay in la dhiso ciidanka militariga si loo soo dhaweeyo waqtiga bixitaanka askarta Midowga Afrika ee AMISOM ee fasaxa iyo taageerada ka haysta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama si tartiib tartiib ah ciidanka qaranka loogu wareejinayo mas-uuliyadda ammaanka dalka. Cumar Guuxur, Baahinta City, Jowhar.